kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelada TV barnaamij gaar ah oo aan ku wareysaneyno nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo ah afayeenka beelaha hawiye nabadoonka waxaan wax ka weydiin doonaa dhibaatada iyo musiibada ka jirta gobolka Hiiraan qaabka shacabka Soomaaliyeed ee isugu gargaari karaan iyo waliba gurmadka xilligan ay wadaan guud ahaan umada Soomaaliyeed qaabku xilligan u socdo iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanadaasi qaabka loo gaarsiin karo gargaarkaasi iyo bulshada Soomaaliyeed doorka kaga aadan iyo ka nabadoon ahaan waa tahay in nabadoon aan ku soo dhawo barnaamijka gaarka ay wareysiga aan kaala yeelanayno ugu horeen waxaad naga warbixisaa baaqa aad jeedinaysaan kan nabadoon ahaan iyo waliba guud ahaan maadaama aad tahay afayeenka beelaha weeye bismillaahi raxmaani raxiim waxaan rabnaa inaan baaq u jeedino ummadda muslimiinta guud ahaan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed baaqaasna wuxuu ku wajahan yahay dhibaatada baaxadda weyn ee webiga Shabeelle iyo Jubba ay geysteen maalmihii lasoo dhaafay shalay saddexdii beri oo lasoo dhaafay maantay waxaan ku jirnay abaabul iyo wacyigelin iyo dhiirigelin iyo isku dubarid ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan ummadda Muqdisho iyo ummadda meel kasta ay joogtaba inaan ku wacyigelinno in dhibaatada ka dhacday Hir Shabeelle qaasatan Beledweyne in ummaddaas loo gurmado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu ka qaado dhibka maantay ay dhibaatada haysata shacabkaas magaalada qadiimka ee baaxadda weyn ka barakacay ee maanta saaran geedaha iyo buuraha korkooda agab kasta oo ay haysteen guri kasta ay deganaayeen waxbarashadii caafimaadkii wax kasta oo ibnu aadanku ay isticmaalaan oo ay haysteen maanta ay maaragtay geed korkiis ay ka saaran yihiin ayaa waxaan wadnay abaabul iyo wacyigelin ummaddaas in loo gurmado ah waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa isku daqnasho isku hiilin iska warqabid sidaas ayaa Soomaaliya dhaqankeedu ay tahay waxa aan leenahay intii ku dhimatay fatahaadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo inta dhibaatada hantidoodii iyo wax walba ay haysteen adduunka ku isticmaalayeen maanta cayirta ka ahna beddel qeyr qaba Ilaahay ha siiyo waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dal iyo dabad tuulo iyo magaalo in arintaas gurmad baaxad weyn ayaa socday in la sii laba jibaaro kaalin weyn laga qaato ummadda Soomaaliyeed maantay ummad dadka shacabka ee geedaha iyo buuraha saaran oo diyaarad waxay u geydan maahane waxa yacnii kale oo ama baabuur u keenaydo ama maaragtaa dad ay soo lugay karaan aysan jirin dhibaatadaas baaxadda weyn ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan loo kala harin oo kaalin mugle ay ka qaataan arintaas ayaan soo jeedinaynaa arintaas aan ku baaqaynaa waxaan marka haddii aan nahay odayaashii Muqdisho annagu abaabulkaasaan wadnaa shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan gaar ahaan shacabka Muqdisho abaabul fiicana ka socda ummaddu hadda waa hormartay baraha bulshada iyo communitiga si isugu xiran yihiin cid walba oo bulshada oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya joogta waxaan ugu baaqaynaa arintaas in laga qaato kaalin muuqata sidaasaan ku baaqaynaa ma ahan kaliya maanta shacabka in lacag kaliya la bixiyo oo qofku wax qof walba wuxuu awooda qofkii maanta awooda bur bariis qofkii maanta awooda dhar qofkii maanta awooda daawo qofkii maanta awooda bac kareecada bacaha laga galo bacaha qoraxda laga galo qof walba wuxuu awoodo maanta dadkaas geedaha saaran ee buuraha saaran ee wax walba halista u ah qof walba wuxuu awoodo waxaan soo jeedinaynaa in laga qaato kaalin buuxda waxaan rabnaa oo si qaas ah hadaan nahay odayaashii inaan uga mahadcelinno rugta ganacsiga Soomaaliya Chamber of Commerce waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno abaabulka ay culimadu wato dadka Soomaaliyeed guud ahaan abaabulka ay wadaan
dadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala wax siiyay ee hurmuudka oo ah ganacsatada ee ayaga dibka ku dhaca oo mar walba ku dhacana ay qaas u tahay shacabka Soomaaliyeed markii dib uu gaaro oo dib uu ku dhacana u daqnada na waxaan leenahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala wixii nahay idin barakeeyo waxaan ognahay ganacsatada Soomaaliya inay Soomaaliya 30 sano ku dhawaadkii dalka uu burburku ku jiray kaalin mugla ay ka qaateen ayaga dib kasto gaara ayagu ku hoobayaan laakiin dibka shacabka Soomaaliyeed markuu gaaro waxay ka qaataan kaalin muuqata ummada dhanaana ka qaadata si qaas ah waxaan ugu mahadcelinaynaa dadka ganacsatada hurmuudka u ah oo ugu horeeyay rugta ganacsiga waxaan si qaas ah ugu sii mahadcelinaynaa shirkadda hurmuud oo aan ognahay dawladaha dariska dib inay ku hayaan markasta dib hantidooda loo geysto laakiin dib yar ummada Soomaaliyeed baraka caday tahay haday wax yar tahay wixii yaro la dareemaba ummada Soomaaliyeed marjaca ganacsiga ay maanta u laabato ganacsatada guud ahaan ayaga oo mahadsan laakiin hurmuudka Soomaaliya waa hurmuud iyo ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan hurmuud waa mahadsan yihiin dahabshiil iyo shirkadaha dhan all of them dhammaan cid walba oo maanta ganacsataa ee arintan ka daqnatay iyo ummada guud ahaan meel kasta ay joogaan dal iyo dabad arinta isku xilqaantay maanta hadaan nahay anagu odayaashii waxaan u jeednaa oo aan fiirinaynaa maanta dhibaatada dadkaas haysata oo ku soo laalaabatay kaalinta shacabweynaha Soomaaliyeed uu ka qaato ayaan rabnaa inaan maaragtay ka mahadcelino waxaan leenahay cid walbaana wixii la awood maahan kaliya lacag qofku inuu awoodo maahan kaliya in la yiraahdo qofku hadduusan lacag maanta jeebka ku haysan aniga maaragtay awooddu way yartahay dadkaas wax walba u baahan yihiin waxaan leenahay marka sidaas ayaan ugu baaqaynaa shacabka waxaan rabnaa sidoo kale inaan u mahadcelino madaxda qaranka ee dalka ugu sarreeyda sida ku dayashada leh ee shacabka Soomaaliyeed inay ku daydaan shakhsiyan shakhsi ahaan si isku xilqaamin ayagu dalkan Soomaaliya dawladda ka mas'uula laakiin inay iyagu si mutadawacnimo oo shakhsiyana dhiirigelinta ay sameeyaan waa ugu mahadcelinaynaa qof walba Soomaaliya ee maanta hal dollar ama hal maro ama kiilo bura ama kiilo bariisa ama xabad kaniniya shacabkaas dhibaataysan ku tabaruca ee ku dayasho iyo ummadda inay ku dhiirigeliya oo ummadda ku dhiirigelina waa mahadcelinaynaa baaqeena annaga maanta aan jeedinaynaa waa sidaas inta dhibaatadaas xal looga helayo oo ummadaasu ay ka baxaydo dhibka ay ku jirtana waa wadeynaa sidaas ayaan rabnaa inaan baaqayga aniga aan maanta ka kooban yahay hawshuna waa socotaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna meel kasta ay joogaanba waxaan dareemaynaa abaabul fiican ayaa socda sida la og yahayba Soomaalidu maanta koobka haddii biyo caag biyo ku jiraan ama koob biya ama koob caana qof Soomaaliya haddii loo dhiibo dhaqanka wuxuu ahaa jiray ama uu yahay hadda inuu walaalkiis baahan u sii dhiibo ilaa uu wareejiyo hadda marka isku gurmashada iyo meesha ay wax maraayaan iyo isxilqaanka iyo shaqada socota waxaan codsanaynaa in la sii laba jubaaro waxaan kaloo rabnaa inaan niraano waxa socda gurmad kala duwan iyo howlo kala duwan meelo kala duwan ay ka socdaan waxaan rabnaa qofkii maanta shaqsigii lagu aamino ummadaas dhibaataysan madaxeeda hal dollar la yiraahdo iga sii gudbi waxaan codsanaynaa sidii lagu talagalay inuu maaragta isaga xilqaamo oo xilqaankaas maaragta aad isaga ilaalsho qof hal dollar oo ku talagal inuu cadaab uga badbaado waxaan soo jeedinaynaa haddana odayaashii qof Soomaaliya ama qof muslim hal dollar oo ugu talagalay maanta inuu ummada ku sadaqeeyo cadaab uga badbaado inaan qof kale cadaab ku gelin waxaan leenahay arintaas qof walba ha ka digtoonaado hawsha waxaan codsanaynaa meelo kala duwan ay ka socotaa isku dubridkeeda iyo isxilqaankeeda sida loogu talagalay inay arintaasu insha Allahu ummadaas u gaarto waan fahmay in nabadoonayna Cabdinuur Axmed Deeriye in baaqa jeedinayseen oo ku aadan in qaabka lagu gurman karo dad ku dhibaataysan in fatahaadda webiga Shabeelle gobolka Hiiraa marka dadku waxay isweydiinayaan maxaa sababa in sanad walba waxaan aragnaa in xilliyada dambe la soo gaaro in ay soo laabato musiibadan fatahaadda webiga Shabeelle marka laga soo tago taasawitaanka oo ah
إن سوامو ونعكسنا إن لقى هرت تجو إنتي معنا الجرم لها أو مركي من مصيبة ده إدعاء ده تكي أي معنا أي قيل العامل لها ين أو جبل السنة لها سوامو ونعكسنا إن مركي لقى هرت تجو وما صنت هاي وصح هذا وحن كجرنا ومضاس بتبادل دي وفيسكي كوال فيسك لبعض dibaatada aanu sanadkii horena way soo laabatay ama marar kale duwan marba meel ku ekaatay way soo laabatay waxaan umada ku wacyi gelinayna oo aan dawladda rabnaa inaan ka codsano shacabka Soomaaliyeedna aan rabnaa inaan ku wacyi gelino adduun weynaha dhamaantoodna aan maaragtaa weydiinayna in dibaatadaas mar labaad ay soo laaban in laga hortago in fatahaadahaas iyo wabigaas qaraarkii soo jabsaday xal loo helo sidaas in face-ka labaad markii hadda umada la badbaadsho ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa badbaado iska leh isku dayga lagu wado lagu gurmanaayo marku dhamaado qodobka face-ka labaad inuu noqdo in xalkaas loo helo solution in xal loo helo in dhibaatoas markaste wabigu uu soo fataqaayo ama uu qaraarka soo jabsanaayo in xal loo helo ayaan umada rabnaa in lagu wacyi geliyo umaduna dhamaanteed shakhsi kasta iyo qof walba iyo dawladda sida aan xogta aan ka haynaba waxaa arintan waa lagu baraarugsan yahay marka dhibaatadan way soo laabatay waxaan rajaynaynaa mar labaad inay soo laaban waxaa lagu qiyaasaa dadka webiyada iyo cilmigaas ku taqawsay waxay ku qiyaasaan 50 sanaba dhibaatadan oo kale mar inay dhacdo dhibaatadan marka hadda sanawaadkii ugu dambeeyay waa soo soo laabanayday balwayna qaasatan way ku soo laabanayday marba in hal ekaato midaan kala ma dhicin laakiin in laga hortago oo shacabka la abaabulo oo dawladdu kaalin mug leh ay ka qaadato adduun weynahana haddaba qeyladhaan meel kasta qeyladhaana taala marka face-ka labaad markii ummadan hadda la babaasho guryahoodii ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo nabadceliyey lagu soo nabadceliyo way ku soo laabtaan in xal loo helo webigaas inuusan mar labaad uusan soo fatahin oo qaraarka uu soo jabsan sidaas ayaan soo jeedinaynaa ummadana waxaan codsanaynaa in sidaas lagu wacyigeliyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka na waxaan codsanaynaa inay dowrkooda qaataan oo arintaas mar labaad dhibaatada shacabka aysan ku soo noqon waan gartay taa marka laga soo tago nabadoon adigu waxaad tahay afhayeenkii nabadoonada beelaha weeye kan nabadoon ahaan ama dhaqan ahaan maxaad idiin qorsheysan marka laga soo tago baaqan aad jeediseen oo aad dadkaas dhibaataysan aad u awoodaan ama aad dhihi kartaa hadda waa u qaban karnaa ambaa samayn karnaa wallaahi annaga bulshada inaan abaabulno inaan wixii annaga aan hayno oo nafteenna aan ka bilowno inaan ku tabarucno in dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle intaba arintan arin aan indhaha laga qarsan karin inay tahay inaan tusno oo arintaas abaabul iyo isku dubarid iyo wacyigelin ayaa dowrkeena ugu weyn uu yahay iyo ummadaas dhibaatada maanta haysata in loo gurmado oo wixii laga qaban karo laga qabto si mug leh wax looga qabto ayadii ayaan ku guda jirnaa wacyigelintaas waa wadnaa dhibaatadaasu maalintii hameenkii dhacday iyo maanta inta ka dhexle abaabulka iyo wacyigelinta iyo meeshii ummaddii joogtay inaan la hadalno inaan qolo kasta la hadalno wacyigelintaas aan wadnaa ilaahay idinkaas ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida shacabka Soomaaliyeed horaba lagu yaqaanay dowladdeenna lagu yaqaanay dadka muslimiinta isku daqnashada lagu yaqaanay in dadkaas maanta dhibaatadaas ay ku jirto maaragtaa lagu gurmado gurmad la yaqaan oo Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ama adduunuhu uu ka sheekeeyo loo gurmado oo ummadaas maanta dhibaatada geedaha ay saaran tahay guryahooda lagu celiyo kabacdiina abaabulkan sidiisa isagoo u socda annagoo kaashanayna dowladdeena federaalka iyo dowladda Hirshabeelle intaba in iyo adduunaha in webigaas xal loo helo waan gartay nabadoon dhinaca kale waad ka soo sheekaysay dhibaatada iyo waxa uu leeyahay bas marka laga hadlayo in arrin sidan oo kale markay dhacdo oo kale dadku waxay isweydiinayaan step ugu horeeyo la qaaday waa in dadkii la badbaadiyo marka inta
أنت لما تبادينا يوم أبامرك وصعدة ضد بدنا دبعتوين لكل مكرة قبل كي يكون والله دبعتك وجرو إلى حد أنا موجود إنه أنت استهتي وعاد قبل كي أبامر زمان يسوع أرميك عند كل جرتو مرك مرك عاد إيبتو إن قاب كهدي قرمتك وصعدة حلي كان دينا على الدولة ده هاتو دينا على الشعب كهاتو أما دينا على نبضنا ما كان صلاة مع المودين كا إن سدوا عرفت هذه قرمتك هذا الصعدة ثنا دول بانو يصلى الله تعالين تام والله ولا لو horta abaabulka hadda socdaahu aad iyo aad ayuu maarkta u wanaagsan yahay dhammaan iskoolaadka iyo masaajidyada iyo goobaha ganacsiga iyo dawladdi dhexdeeda iyo maarkta hay'adaha kala duwan dhammaan iyo dalka dibadiisa intaba qof walba shakhsi walba oo Soomaaliyeed arintan waa daqniday abaabul isxilqaana oo group group ah ayaa socda waxaan rajaynaynaa dawladduna sida aan ognahay hadda gudi ayuu ra'iisul wasaaruhu magacaabay maashi in la tago oo waxa ummadu hadda isku keentay iyo dawladda laftigeeda deeqad ay ku deeqday iyo waxa la hayo meeshii la geeyay waa lagu bilaabay already oo hadda waa socota ummadaas in Facebook kowaad waa socota hadda shaqadu waxaan leenahay marka oo ka oday ahaan ama ka odayaal ahaan anagu aan soo jeedinayna shacabkaas gurmadka hadda socda shacabka Soomaaliyeed waa inay si laba jubaaran dawladdu midka ay wado waa in ay si laba jubaarto waxaan rajaynaynaa oo aan Ilaahay subxaana wa taala ka rajaynaynaa Ilaahay inuu aqbalo ummadaas maanta in guryahoodii si nabada ay ugu soo laabtaan ayagoo caafimaad qaba ayagoon dhib iyo dhibaato hadda inta dhimatay in ka maarkta kale aysan naga dhiman guryahoodii in ku soo laban noqdaan ka bacdiina abaabulkan asagoo sidiisu u socda oo dawladduna ay hormud shacabka Soomaaliyeed dawladdu leeyahay dawlad la'aan maahan laakiin shacabku dawladda kaliya shacabku dawladda garbaheedii waa dhammaan shacabku wuxuu isku xilqaamaya waxa Soomaaliya dhibaato yar haday dhacdo oo hal tuulo ka dhacdo ama shakhsi uu ku dhaco Soomaalida dhamaantood asu daqnataa marka waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay aan ka rajaynaynaa in ummadaas guryahoodii si nabad lagu soo celiyo webigaas mar walba karaarka soo jabsadana in xal loo helo oo dawladdu insha Allah ay xal u keento xoogaga iyo abaabulka hadda jirana laga faa'iideysto oo dawladda dhexe iyo dawladda Hirshabeelle intaba ay ka faa'iideysato ayaan soo jeedinaynaa marka kullukum khayr insha Allah ilaahay idinkiis khayran rajaynaynaa waa tahay in daawadayaal weli waxa daawanaysaan barnaamijkeena gaarka ah oo aan ku wareysanayno nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye Cali oo ah nabadoonada ama fahinka Beelaahwiye waxaan ka wareysan doonaa xaaladda in dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateysan gobolka Hiiraan ay fatahaaddu ay saameysay iyo doorka kan dhaqan ahaan iyo kan odayaal ahaan uga aadan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan afeenka beelaha uu yahay beelaha weyn afeen qaybihi dambe barnaamijka ayaan ku guda jirnaa waa ka soo sheekaysay baaqiin waan aragnay iyo wax la qaban karo iyo in gurmadka qaab wanaagsan u socdo marka inta badan Soomaaliduna waa dad inta badan markay waxay ku baraarugtaa in marka dhibaato dhacdo kaliya la sheegaa balse inta kale ay sidii dhibaatooyin jirin oo wadanka ama deegaanka nabadda ka jirto ama aysan musiibo jirin dad taas ma raasido soo lama dhigi karo idinka ka nabadoon ahaan inta badan waxaad arrintu ku baraarugtaan marka arrin dhacdo kaliya aad baaq jeedisaane ka hor bulshada doorki leedan ka rabay oo ayna wacyigelisaan oo aad uga sadigtaan oo tiraadaan macnaha arrintan ha laga hortago sababtoo ah waa la ogyahay arrintan oo webiga muddo laga qeylina lahay macnaha waa la xiray maruu gursaday oo guray taasna waxay keentay in meesha caray fadhiistaan arrimahaas ma aadan ka hadlina hadda maxaa ku soo beegay dad isweydiinaya baaqan aad jeedinaysaan wallaahi walaalow mar walba oo wax dhacaan ama wax la fila karo baaq in la jeediyo oo laga hadlo waa lagu qasban yahay hadda waxa ku soo beegay baaqan dhibaatada maanta jirta ee ka jirta magaalada Beledweyne ummaddii ku nooleed dhammaanteed ay ka barbaxday
oo banaanka ay ka joogto oo geedaha ay saaran tahay oo buuraha ay saaran tahay oo qof walba Soomaaliyeed ama qof walba Muslim ama adduunka dhamaantiis laga ogyahay dhibaatada meesha ka dhacday ayaa ku soo beegay wacyigelinta iyo baraarujinta iyo in laga hadlo wax aan la ogeyn inay dhici doontana waa wax maaragtaa haddee wixii dhici doona ilaahay subxaana wa tacaala qadarka ilaahay wax walba ku dhacaan annaga dad muslimiina nahay waxaan rajaynaynaa oo ilaahay aan ka rajaynaynaa horena aan u soo sheegnay inaan dhib dambe uusan soo laaban abaabulka socda oo dowladdu ay waddo iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan oo dowladdu ay hormuudka u tahay oo hadda socda waxaan rajaynaynaa baaqu meel kasuu gaaray adduun weynaha waa gaaray Soomaaliya dhammaanteed waatan hadda wada gurmanayda dowladdii hormuud u tahay meel kasta waa laga istaagay sida ay maanta wax yihiin shala ma ahayn awal webi soo fataha xaafadaha qaar dhibaato u geysta kabacdi markay tahay iyadoo laga tabaabushaysan oo sanadkaas wixii dhacay aan laga tabaabushaysan sanadkii kale la gaaray ayay ahayd laakiin hadda waxaan rajaynayaa abaabulka hadda socda iyo qaylodhaanta dowladdu ay adduunkana kula hadashay shacabka Soomaaliyeed ay kula hadashay iyadoo laga faa'iideysanayo ayaan waxaan rajaynaynaa inaan dhibkaas mar dambe uusan soo noqon dhammaanna shacabka Soomaaliyeed wixii dhiba ilaahay naga hayo waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed abaabulka iyo gurmadka kala duwan ee Soomaaliya guud ahaan ka socda dibadda ka socda Soomaalida dhan ay wadaan dowladdu ay waddo ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaadiinka Soomaaliyeed ay wadaan bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka iyo qof walba oo shaqeeya iyo qof shaqsi kasta oo guri jooga uu wado waxaan leenahay waa uga mahadcelinaynaa abaabulkaas waxaan leenahay sii laba jubaara walaalihiin maanta geedihi saaran yihiin waxay saaran yihiin maaragta buuro waxaan leenahay diyaarad in maanta wax lagu geeyo maahane waa dad go'doon ku jira waxaan leenahay sii laba jubaara gurmadka qof walba Soomaali dhiiggiisu ha dhaqaaqo arrintan maanta waxay u baahan tahay dadkaas maanta in la babaadsho naftooda la babaadsho dhibkaasna mar dambe ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay naguma soo celiyo sidaas ayaan leenahay adinka shabeellaana waa mahadsantihiin sida aada bulshada ugu shaqaynaydiin waxaan rajaynaynaa inaan dhibkaana ilaahay mar dambe uusan noo soo celin asalaamu calaykum waraxmatullah waagaaka een daawadayaal intaas ayaan jecla inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena gaarka ahaa oo aan ku wareysanaynay nabadoon cabdinuur axmed diiriye cali oo ah afhayeenka beelaha hawiye islamarkaana aan wax ka weydiinaynay fatahaada webiga shabeelle ku geysta gobolka kiiraan iyo qaabka ummadda soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed kan dowlad ahaan ganacsato iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ay uga qayb qaadan karaan gargaarkaas la gaarsiinayo dadkaasi dhibaatada haysa adaa maasan tahay nabadoone intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena gaarka ah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu